kulanti wacan oo wanaagsan idaylahaantiinba daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray habeenkani caawa qodobo doorka ugu door korona idinku haynana waxa yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey munaasabadda xuska dallada qaran ee dhalinta xisbiga ah RPP qodobka warka caalamkana maraykanka iyo ruushka ayaa ku heshiinay dosiga ama arinta dalka iran iyadoon ogsoonahay in ay dalkaasi ka jiraan dibad baxyo qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula socon doontaan warkayga galabnimo bismillaahi raxmaan warkayga habeenimo ee kusoo dhawaada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa maanta guddoomiyey munaasabadda dardargelinta dhalinta qaran ee xisbiga RPP oo ka dhacday guriga ummadda kulankan uu madaxweynaha jamhuuriyadda horseed ka ah waxaa lagaga hadlay hore umarka dhalinta xisbiga RPP iyo hore umarka dalka ciise ayaa ka faloon dhowr sano oo isxiga ayuu madaxweynuhu ku bixiyey amar in dhalinyarada loo furo goob ay ku kulmaan ku wada xaajoodaan oo isku aqoon weydaarsadaan waxaana ka mid ah goobahaasi sida sideeseeyada bibliotekyada lagu akhristo buugag xarumo tababaro loogu fidiyo dhalinyarada si ay uga faa'iidaystaan suuqyada shaqo ee ka jira magaalada iyo sidoo kale in si dhow loola socdo waxqabadyadooda kala duwan ee entreprenariyaga ku wajahan si kaalmo loo siiyo waana ta keentay hindisaha asaasida sanduuqa lacagaha amahda yaryar ee sepeg lagu bixiyo iyadoo taasi ay la xidhiidho waxaa maanta oo ah maalin fasax lagaga jiro howlaha shaqo ee guriga ummadda laga xusay maalin loo asteeyey dib u cusboonaysiinta kongareeska dallada qaran ee dhallinyarada jabuuti RPP halkaasi oo ay ku kulmeen dhammaan dhallinyaro ka kala socda waxyaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan oo runtii dhalintaasi ka horumaraya danahooga guud taddanta dalka iyo horumarkeega intaba xoghayaha guud ee dhallinyarada ayaa sheegay in dalladani qaran ee dhallinyarada jabuuti RPP oo 16 jirsaday ay ku midoobeen dhallinyaro dhan in ka badan 600 oo kasoo jeeda xaafado kala duwan ee caasimada ah iyo 5 gobol ee dalka waxaana dalladan qaran ee dhallinyarada jabuuti RPP la aasaasay 16kii bishii Deesoombar 2002 waxayna ka dhalatay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele si kastaba ahaatee ujeedooyinka loo aasaasay dalladan ay ku jamceen dhallinyaro in ka badan 600 ayaa ah si dhalintu ay uga qayb galaan hanaanka horumarka dalka iyagoo ku biirsanaya aqoontooda wax ku oolka ah ee hufan waxaa ka mid ah oo kale in dhalintaasi laga wacyigeliyo isticmaalka wax kasta oo maandooriya oo keenta fal anshaxumale waxaa lagu dardargeliyaa oo kale dhalintaasi in hore ay u sii wadaan dalkooga oo noqdaan tusaale wanaagsan oo ku dayasho leh ugu dambeyn waxaa lagaga dhagaystaa dhalintaasi dhibaatooyinka soo food saarma dhallinyarada kale ee reer Jabuuti wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ahna xoghayaha guud ee xisbiga RPP mudane Ilyaas Muuse Dawali oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi dardargelinta kongareska dalada qaran ee dhalinyarada xisbiga RPP ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradu ay tahay laf dhabarka hore umarka waxana uu yiri sida tan Monsieur camarade sœur et frère oui notre jeunesse et notre richesse dhaqaalaha wadanka ayaa dardar u socota iyadoo ku tirsanayso dhismayaasha kala duwan ee kaabayaasha sida marsooyinka warshadaha wax soo saara tusmaynta ganacsiga caalamka la wadaagna oo dhammaan waxa soo dhan ku timid nabad jacaylka dhalinteena oo fahmay qiimaha dalkooga isla markaana kalsooni buuxda u muujiyey madaxweynahooga dalladani waxaa si gaar ah ugu midoobay dhalinyaro wadani ah oo kasoo jeeda xaafado kala duwan iyo 5 gobol ee dalka mowqif kaliyana leh oo ah hore u dhiga hanaanka horumarka dalkeenu ku tallaabsaday dadaalka la go' lahayn ayuu madaxweynuhu ku tallaabsaday horay guntidana u giishaday sidii loo sare qaadi lahaa daryeelka dhalinyarada la isgarab taagi lahaa higsigooga ku dhisan noloshooda laga qaybgelin lahaa barnaamijyada horumarinta ee kaabayaasha dhaqaale ee dalka garab iyo gaashaanba la siin lahaa si loogu dardargeliyo ambaqaadka mashruucyada ka dilacay dalkeena
dalladan qaran ee dhalinyarada Djibouti ee ka tirsan RPP ayaa marba maalinta ka dambaysa la kulmaysa tiro badan oo dhalinyaro ah oo u hami weyn in ay la qaybtamaan hawsha dalladan qaran ee dhalinyaradu hayso. Waxa xusid mudan in dalladani ay ka shaqeyso wixii dan u ah dhalinta iyo dalkaba. Waxay ka wacyigelisaa halista maandooriyuhu leeyahay iyo falalka xun ee ka baxsan dhaqanadeena iyo diinteena. Waxay ugu yeertaa dhalinta liibaanta dalka iyo ka shaqeynta sumcadda qaranka. Waxana ammaan mudan niyadda wanaagsan ee soo hindistay dalladani qaran oo u jeexday runtii dhalinyarada qaranka wadadii guusha lagu hantinayay. gestiisa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed ahna gudoomiye ku xigeenka xisbiga RPP oo isaguna qodobad ka jeediyay munaasabadasi waxa uu wasta ka xareeqay in dhalintu ay yihiin mustaqbalka dalka uu hore umar ku gaaro sidoo kalena ay yihiin furaha hore umarka waxaan hadaladiisa ino soo eegay Khadir Geedi ay kadib codsiyadii iyo talooyinkii lagu soo gudbiyay fadhigii xisbiga ee lagu magacdaray Shaabo DT waxa ay su'aashu ka tagneyd arinta ah dib u xoojinta iyo dib u cusboonaysiinta dalada dalinta ee xisbiga. Fadhigan qaran waxa uu noqduna mid lagu siinayo dhalinyarada inay ku soo bandhigaan aragtiyadooda ku aadan marxaladaha kala duwan iyo aragtida xisbiga. Waqtigii hore dalinta dalada RPP kuma filin in ay daboosho miisaanka siyaasadda dalka. Waxaan hadda u maleynayaa in dib u dhalashada iyo manhajka cusub uu ka jawaabi doono rabitaanka dhalinta. Dib u dhalashadan dalada cusub ee RPP waxay u asmixi dhalinta in ay waqtigaasi aragtiyadooda iyo waxyaalaha ay rabaan inay ku biirsadaan ay ku wajahaan horumarka dalka ay ku soo bandhigi karaan. Mushkiladuhu way badan yihiin, ma aha oo kaliya in aan difaacno aragtideena jamhuuriga ee ay ka soo horjeedaan kuwo badan oo carayaala oo waqti kasta dhaleeceynaya. Waxa arrintu tahay in dhalinyaro aan weli footayn ay si ballaaran foodkan aan u keenno in ay footayaan, annagoo kaliya ku qarcinayna aragtideeda iyo manhajkayga siyaasadeed. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo qudbad ka jeediyay munaasabadda xuska qaran ee dhalinta xisbiga RPP waxa uu sheegay in kulankani uu yahay mid lagu dardargelinayo kulamada dhalinta xisbiga RPP iyo sidoo kale waxqabadka xisbiga RPP madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu sheegay bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah صلى الله عليه وسلم وحن هلقا كاركيا كونغري دو ريفونداسيون الفرنساوي مراها ياك ما قارني لكن ريفونداسيون وحويا واحد ديبلو ام بقاديه waxa weeyaan wax dib dardar loo gelinayo yaana Soomaaliga oo macnaheystaano waxaan doonayaa inaan bal horta saddex eri ayuu xisbigeenu ka kooban yahay isku tagga shacabiga liajl horumar macnaha uu saddexdaa eri leeyihiin ayaa u baahan inaan hortaba aan ka hadalno. Marka ma afka Faransiiska ku doonaysaan mise afka kalaas ku doonaysaan waxa uu ku dhashay xisbigeenu hadii Faransiiska waa diidanay waxa uu ku dhashay xisbigeenu waxa weeyaan isku tagga shacabiga. isku tagga shacbigu wuxuu ka dhigayay urur weyn abaabul mukayimid midnimu ku dhiciyuu dhaliyay horumarna uu ku ballan qaaday horumarna uu ku tallaabsaday sidaasaan u fahmayaa anigu xisbiga macnihiisa dhalintiisuna waxa weeyaan lafdhabarkiisii hadduu yahay waxaa layna leeyahay refondation marka aan maqalnay miyay kala daateen weeye
هذه أي تاتي ما وانا سندي وها دب الله سوق أنا يوه كلا داتي وكلا يا عيب هذه كتير ساس من غنس لأني كم يالي يصير أدب نرتدي كم عن نقيا أنت يسود ويسين وحن دردر قليل تعبان وقعدنا يعنوه إيريغا الرفونداسيون غوان اسكديدي وحن قعدنا يا دردر قليل تعبان قعدنا يا دلين تمانتا يحيل كسارا أيانكو حجسينينا وحاعد مغشينين دلين تو وضع هذا الأيل الدونيس كالدونيس أما إني وضع هذا الليشان مدحوينها أي دوني يان نواد مقاشين أو شاسين هاول درار دو دعي دون توي إذن كيين انت الله دي رير تغاسين أما سعوتون رير إربيبي وحيو سعوتا قرن كوردن بيو سعوتا قيب قيب أمبات كتين قيبت أتكته إن أنا ديسكو ديار سامبال لوباني وحال هالك لغت ريي مغا بدن أو ليري وحوي غوديغا رفونداسيون غاكشا قينيس ويان و ترانزيسيون باليري ترانزيسيون هنا كوميل غاد وي كوميل غاد هنا وحويان إلو وحيسكو ديار يوي دورة شئين كوحيقي سمان ديكول كارجيرينا عنو دلنتو وحا اي هاو شئدو تا اني كشاقايسو نفتي دهورتا اني او شاقايسو وحا نوجه دا وحا ادوغو اسكو ترتي اياد داد كان او تري كاريسو أدوغو بهدي آند ميل سل ديجن دادك كلا واحدو تريسا ويس خير مركا أيادو غرطو حي اسكو قبانيس مركا لغا أنبقادو وحا لغو طلاب سنة ياي وحا ويهي دل كيغا محان وقبتا داد كيغا محان وقبتا حقيبو جوغا دل جعيل كيغو هلكو جوغا dadka iga liita maxaan u qaban karaa kuwa ay dhalay ay koriyay ay imaal galiyay maxaan u qaban karaa maxay iga sugeeyaan dalku maxuu iga sugeeyaa su'aalahaas in la isweydiiyo iyaduna meesha way taalla dalintu markay ururto xoog bay yeelanaysa cidna ma horjoogsan karto kolka ay is aaminsan tahay كل شيء هذا في مده التوجيه دو مركة قبيلة دا مال إسكديكتو مركة أي إسكدي دو إني دعيسته إسكدي دو إني دعيسته هو كورن يا رير هبل باتاي كورن يا غبني هذا لين ثم مدح يي كجوكتي مركة dagaalka loogu jiray maantana dhismihii wadanka madaxayne ka joogta weey waan qabnaa anagu in aan kalsoonidiina ku shaqeynayno ilaa dharaartii aad i doorateen waxa aan ku noolahay ee horey ii wada idhiirigelinayay waxa weeyaan kalsooni diinna marka hadii ay tiriday in la yara caajiso oo hawshii laga gaabiyo iminka waxaa loo baahan yahay inaan halkii laga kaco rag iyo dumarba gaar ahaan habeenna iyo haweenkeenna
ودب دحادين يوجيهين دالك وانقرنين قرب يقاشانين يوجيهين وانقرنين قرمدين يوجيهين وانقرنين هر أمر كيسانا إن أي حق هراء أي كجوغان بان قرنين سيدا دراجد وحا او دالك عدساني اي وحويان صدح ذا إريان شيغي الرسام بلما اسكو تاقي ويان بوبولير بوغ لو بروغري ما قاعد لنت انا وحاولين لهم لجان بروغريسيست هذا دونتين وقادين سنة هذا دونتين واسكدين سنة وحبوا ينو تريد وانا بانو باليريا مر والبا مسكح ذا وحاكو هين دونتين والبروغريغو هلكو كقرية هلكو يلا يا محالة إلى هذا بروغريغ بدون دونتين كلها وحا قرن دونتينين داد إسحيستا أو هرأ وصعدة إنيتا معنيه سوين يبا إنيبا يا قرنك بوبلير مركل اللي هي شعبي قوي شعبي قنا وامد وي لبا ماها صدح ماها أفر ماها وامد ميت كنا وحكانيا من نمدي قرنك ميت كنا وحكانيا دلك دلكنا ووحن كنا لنهي ووحن ديفك سوينو ووحن وحكو ترسانينو ووحا عن كتر سنة هاي الدنيا بلاس كينا أدونك هل كان يروي هل كاسنا مال إدني دوري كرتاي مجرتو madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil umar geelle oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka dalbay dhalinta xisbiga rpp ama dalada qaran ee dhalintaasi in ay xoojiyaan dadaalkooda iyaga oo mideysan sida mar ahaantaana isku duuban mar kale hadaladii madaxweynaha waxa uu wariyay waxa loo baahan yahay in danta gaarka dhan loo dhigo مستقبل كلا إيهو دل كلا إيهو دلقات كيسا لا إيهو لغو تاما إن مغران إساي آد وحكو درساتو إنتا دوني هنقود وحكو درسو دل كو هريبو أسعدا وكا جواب إياه هبير إياه مارد إتال كيس إنتا أويه إيهدون بين إياه النفاق مدن كجر إنو كا جواب إن الصبح دي الله كينبا إن أي شقة هو أبو رنتو دلنت إن أي أبو رنتنا وحان دادالك وجرنا إن دوني دو أردان ويارينا ما ها وحكالة إذن كو يناد شقة كواده هشان وي سياد شقة ونكسر وغه هشان ويناد وحبرتان وحبرشدينا نوع دوني ها هاتو هل كان إن لك أنا وي أنت أنكري إننا وان كاني مرقنا وكتي هذي تببر تهي فنية أما تكنيكا أو فرسما دا قعانتا لغو برتو هذي أي تهي جامعات هذي أي تهي دول لو برتو عفوف كشيشيا انتو با ودن في نوية اللي مانت يا كفاية دي سنة يا دي كوي وحي لو دو في لها انا حالك على الباب كي نهورتي سالك يانو ابيه دي هو يدين اكتي سايناد كوهشان وحي ادوني سانة يلي دادالكو سيدين كوي دادالكو إذن كوي ماشا دي أد كوها ساوي سان أد وحسكو موجيسكو شاقي سان أد كو تشان اي سان أرر كوي اسكو تقى شعبي غاي هرو مرك تاسوي صدح داسي هدي أد نيو ولو كفهمت واحا وياي
وادقرانيسه وحان كسعنا يوحان وبحيني وبحيني ماقع عصبا وادقران كرتا وحدياد وسوجي دوي وحان رجينا يا مانت مالين تاريخي اينا تكرديكتان اينا ادقرتان كعدون كعصب ما ينبح يدي كعدون كعصب ما هي الرفونداسيون الرفونداسيون هم انك بحسن ايه در درقلين تاوي يعني شيء يتاس ريفيتاليزاسيون يا في فرنسي قال لقويرا هاوشا هاويهنا ميت كالاو كمدو حبدي يربا كدر ايه تاسين وحويان كقيم قلقا أولولياشا ودنكا كسعودة إن نقال قيم قشا برنامج إن نقال قيم قشا إن يعني كل مرق لو باهية يقول مسكح لو باهية إنه أيان كين لابدي بس كدر ستين أنا قمت باح اللابي وحاها لابي مسكح دي بس ارعركي مجره هديت الله يدين بركيو الى هي هي نلقب تهوش دلكي انو عنو لادو هره هاو مرو هوسكي سهل جوغو هذا الكي سهل مقلو السلام عليكم ورحمة الله انت سيكد ابن وحان ورئيسي wareysiyo kala duwan aanu la yeelanay dhalinta firfircoon ee xisbiga RBB waxa la hadaladooda kamid ah wallahi shucuurteydu horta aad buu kacsan tahay waayo dhalinyartii wadanka mustaqbalka wadanka maanta halkan isugu yimiday wax wanaagsan inay ka soo baxaan ayaan ka filanaynaa waayo releefka kuwii qaadanaya weeyaan annagu haddayto waqtigaagii inta badan uu socday dhalinyarta aan filaynaa madarta inaan madarta aan u wareejino madarta xilka oo ay wax fiican madartay ka soo baxdo ayaguna ay tababartaan dhalinta bilbilo waa horta waa kuwa ugu wanaagsanba waayo dilkaas aad buu u yarayay wax madartay in dan u ah iyo madartay in wadanka ugu qabtaan imiga sidan oo kale madartay in anaga Sheekh Muuse iskuul bay ka furan dhalinyartu muddo shan sanadoodba madartay in ayay dhigaan madartay Benofola waxa la yiraa ambaafka Soomaaliga ayaa iska wax u qabso ayay ka wadaan in aad buu fiican yahay dhalinyarta bilbilo وأنا كوهم بليانا يا إن شاء الله. إن واحد كده دار من هما دار دنيرتا إن إسكيل عليان وحيد دلكانس إن ما دار تدك وجن وحق قبطان هول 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 ما دار تاي إن إن محاكور على عقول لكم دونة إسك وحق قبص أي مل وجرا دوية ده. ولك ما حول لها هروس عدا هروس عدا قام إسك قبص ده تدك نجوه سين هوس إيجا ما دار تاي إن مستقبل كم ده كنا إن كله وريج دون إن شاء الله. ولا تكمن هلاي ما كان حنا يايد إن شاء الله جانك ودنكو أشقستان إسكو سوسران wax qabsi ah la yimaadaan wax la taaban karo la yimaadaan inaad dawladdu u sugan maaha mid kasta waa inuu kartidiisa ku yimaado oo waxaan leeyahay kaalin kastana waa inaan ka jawaabnaa anuu markaa kaalintan ka jawaabayo waa kaalinta tiknoolojiga baabuurta elektromekaniigii oo hore u kacay wallahi iminka insha allah furitaankii dhawaan baan u wadaa tayar baa tuma inagu gaadha anaku maa ismaamulnaa wax finansmana ma helno wax iyaga maan isku celcelinaa oon kusoo iibsanaa materiaalkan OIMTA mesh organization international immigration kana si weyn iyo markaa mesh faradu la yiraahdo markaa waxaan leeyahay de mashaala dadweynaha rajuutin aad baan salaamayaa madaxweynaha marwadiisa dawladdu waqti kasta waxay garab joogtaa dhalinyarta hadafka si dhalinyartu ma taqaana ay horumarkeega iyo ma taqaana tay galisteeda iyo iweyay waqti kasta iyo madaxweynuhu ma taqaana hamigiisu yahay markaa tii xisbi wana ma taqaana mar markii si dambeysay iyo si xub ridinaya ya mar hore madaxweynuhu wuxuu ridinaya oo si wanaagsanaya marka arrimihii unbay daba socotaa mar dheer wakiil la sameeyay maxaa la yiraahdaa ETG wakiil la sameeyay University ETG wakiil la sameeyay tan kale daba socotaa marka waa arrin maxaa la yiraahdaa ay aad iyo aad ma taqaana in baartigu ma taqaana si dhalinyarta iyo baartiga la isku soo dhawayn lahaa oo ma taqaana reelayga dhalinyarta u qabsan lahayd uun la hadafkeygu yahay weeyaan anaga waan soo dhawayn hadaan ma taqaana baritaanka anaga iska xayab leeyahay waa hagaag daawadayaal munaasabadani ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu gudoominayay hadaba waxaa warka igula wehelinaya caawa waa Ciise Ibrahim warta Ciise habeen wanaagsan habeen labada Faadmooy bal munaasabadani qiimo intee leeg ayay u leedahay dhalinta
حسبيني RPP. طبعا فاضم قيمة وين بقول له هاي أو مدحوينها بكده واجي بس دل أنت حزبك RPP سدوا شجع مدحوينه هو حي قيب كت هاي بعد كيهين حبناها حزبك RPP وككوبين هاي أو لقوم جعابه دل هذا قرن دل يرادا حزبك RPP دل أنت سي وح لقص حلي ان عقيدة حزبك RPP دلك أوردن دل هذا سي وح كجد وانت هاي وايو فاضمي وحال هذا الحياة oo dhawaan madaxweynuhu la kulmi doona dalada qaran ee dhalinyarada reer Jabuuti hadaba hadii la isweydiyo daladan qaran ee dhalinta xisbiga RPP maxay kaga duwan tahay daladan waxay kaga duwan tahay daladan qaran dalada qaran ee dhalinyarada reer Jabuuti way kala soocan yihiin balse ta kaliye aan tilmaami karno dalada qaran ee dhalinyarada xisbiga RPP iyakuba waxay ka yihiin xubin maadaama laga hadlayo dhalinyarada reer Jabuuti ayaa sahatay waxa xusin mudan in dalada qaran ee dhalinyaradaasi reer Jabuuti ay soo galaan dhalinyaro kale oo iyakuba ka socda xisbiyada kala duwan ee dalkeena ka dhisan waxana kamid oo kale in bulshada rayidku ay ka mid yihiin dalada qaran ee dhalinyarada reer Jabuuti intaasi waxay ahayd macna guud oo aan ka bixiyeenay kala soocanaanta amba farqiga u dhaxeeya dalada qaran ee dhalinyarada reer Jabuuti iyo dalada qaran ee dhalinyarada xisbiga RPP intaasi ka dib faadumay waxa mudan in fadhigani uu aha mid dardargelin ah oo dib lagu cusboonaysiinayo amba tayada dalada qaran ee xisbiga dhalinyarada xisbiga RPP lagu awood siinayo sida madaxweynuhu ka dhawaajiyay markuu saa u soo galay ba gacanta ayuu ku fiiqay borderolka ku qornayd refondation dalil ayuu ka muujiyay madaxweynuhu wuxuu yiri waxaan hadalkaasi laga dhadhansanayaa buu yiri in dalada qaran ee dhalinyarada xisbiga RPP ay horeba u kala daadsanayd amba la kala daadiyay ayaan ka dhadhansanayaa buu kelmadan refondation waxaan door bidayaa buu yiri in lagu bedelo dardargelin ama revitalisation wala in kal eriga si lagu bedelo ayaa ka haboon buu yiri oo dhalil buu ka muujiyay markaas si fadmay hadaba balse waxaan iyadu dadweynahan u sheeganaa in ay tahay dib u cusboonaysiin lagu sameynayo kongreska dalada qaran ee dhalinyarada xisbiga RPP sida uu sheegay madaxweynuhu isba wuxuu yiri waxaan rabnaa buu yiri dhalinyaro ee reer Jabuuti oo danta dalkooga garanaya sidoo kalena fahma waajibaadka laga sugayo si kastaba ahaatee dalada qaran ee dhalinyarada RPP ayaa horay dalkeena uga jirtay faadumay waxaana taariikh ahaan la aasaasay 2002 bishii December 16-keegi waxaana soo maray 4 gudoomiye ayaa soo maray dhalintu wax badan ayaa la soo sheegay in ay kaga faa'iideysteen xilligii ay ku jireen amba ay la soo amba qaadeen ba dalada qaran ee dhalinyarada xisbiga RPP 2002 waxa xusid mudan in dalka wax badan laga qabtay gaar ahaan dhanka dhalinyarada markaan eegno waxa ay ka heleen shaqo abuur farabad sidoo kale tiro dhalinyaro farabadan ayaa ka baxay amal la'aanti ay la tacaaliyeen hadaba khudbadii madaxweynaha ayaan u soo jeesanayna marka laba qaybood ayaa loo kala saaray khudbadii madaxweynaha qaybtii ugu horeysay runtii labada khudbadoodba waxay ahaayeen amba ay ku dhisnayd waayo aragtinimo xeel dheer amba aragti dheer ku salaysan madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geele fadhigaasi saaka ka qabsoomay guriga umad haddaan wax ka tilmaamno runtii waxa uu ka codsaday dhalinyarada marka horeba faadumay adeegsa intaan wada dhageysanay in ay u midoobaan si midaysan ay uga shaqeeyaan horumarka dalkooga iyagoo gacmaha haysta oo midnimada dalka dhowraya waxa uu sheegay oo ugu baaqay dhalinta reer Jabuuti in ay laba jibaaraan buu yiri oo iska reebaan ajiska waa ajistan dareemaya biir madaxweynuhu in dhalintu ay asiibtay wuxuu sheegay oo kale in naftooda wax u qabsadaan buu yiri ka hor shay waliba buu yiri waayo qofka tiisa daryeela ayaa walaalkiina wax ku darsadaa samafal dadka hayntoodu aad u liidato amba baahida gaar kale inay fahmaan waxay ka sugayaan buu yiri anfac inteleg ayuu waalidadood ay ka sugayaan dhalintaasi in ay gadaal ay u qabtaan waxa uu tilmaamay faadumay si gaar ah haweenka iyo hablahaba kaalinta horumarka ay kaga jiraan khudbadii labaad madaxweynaha sii wad hadaladiisa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu tilmaamay dadaalka xukuumadda ayuu tilmaamay ay 2002 ay gashay oo ku aadan dhanka dhalinyarada intaas ayaan faadumay ku soo gabagabeen
aadiyad badum hasantahay ciise ibraahim hadii aan daawada ku sii socono wararka dalka madaxweynaha cusub ee somaliland muuse biixi cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu horkacay ayaa maanta booqasho laba maalmood ah ku yimid jamhuuriyadda jabuuti socdaalka madaxweyne muuse biixi cabdi iyo wafdigaasi ayaa ahaa booqasho ugu horeysay ee dibad uu ugu soo baxo tan iyo markii la caleemasaaray 13kii December ee sanadkii 2017 halkii ay ka soo degeen garoonka caalamiga ah ee dayuuradda Djibouti waxaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale booqashada madaxweynaha ama madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka dambeysay kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele soo dhaweyntaasi kadib waxaa halkaasii garoonka caalamiga ah ee Xubuli uu salaan ka qaaday mas'uuliyiinta dalka oo hanan u kala harin soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland ee cusub Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga ku wehelinayay socdaalka uu ku yimid jamhuuriyadda Djibouti oo ah markii ugu horeysay ee uu xilka madaxtinimo qabto oo uu ka baxo dalkiisa waxana xusid mudan in la caleemasaaray 13kii December ee sanadkii 2017kii soo dhaweyntaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan gaaban ku yeeshay qolka VIP-ga ee garoonka dayuuradaha intii ay kulankaasi ku guda jireen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxay intaas kadib isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalka ah iyadoo sidoo kale ay kaga wada xaajoodeen rabitaankooga ah in uu sii xoogeysto xiriirkaasi iyo iskaashiga dhinacyada badan taabanaya haday noqoto ganacsiga socdaalka nabadgelyada siyaasadda iyo dhaqanka ee horoga kala dhexeeyay jamhuuriyadda Djibouti waxay sidoo kale xusid mudan in wafdi ballaaran oo afar wasiirro iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ay u dirtay xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi oo ka dhacday magaalada Hargeysa 13kii ee bishii December ee sanadkii inaga tagay ee 2017. Wasiirka waxbarashada qaran ee tobanka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa socdaalka uu ku soo maray gobollada dalka gudihiisa waxa uu ku soo gunaanaday gobolka Carta. Socdaalkan ayaa ujeedada ka dambeysa ay tahay in uu booqasho Indha-Indheyn iyo Kormaarba uu ku soo maro dhammaan dugsiyada waxbarasho ee gobollada dalka gudihiisa iyadoo isla markaasina ay qayb ka tahay si uu u ogaado nidaamka waxbarasho iyo tayada waxbarasho ee dugsiyada. Waftiga uu horkacay wasiirka ayaa booqasho ku soo maray dugsiyada waxbarasho ee gobolkaasi Carta waxaana sidoo kale ay soo booqdeen dugsiga sare ee waxbarashada guud ee Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon iyo dugsiga hoteelada ee Carta. Wasiirka iyo waftiga ayaa la kulmay bulshada rayidka intaasi kadib iyo waalidada arday oo ay kaga wada xaajoodeen habsamiyo socodka waxbarashada dalka gaar ahaan gobolka Carta tayadiisa waxbarasho iyadoo isla mar ahaantaasina looga micno bixiyay nidaamka waxbarasho iyo sidii loo xoojin lahaa tayada waxbarasho. Kulankaasi waxaa u joogay prefega gobolka Carta Cabdillaahi Dhiraar Cokiye iyo ardayda iyo waalidada iyo barayaasha gobolkaasi. Wasiirka comme aussi la tournée dans l'école rurale de Carta. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobanka xirfadaha ayaa wareysi aanu la yeelanay kooxda warramey ujeedada socdaalka uu ku soo maray gobollada dalka gudiisa gaar ahaan kuna soo gunaanaday gobolka Carta waxa wari wasiirku sidan. Miisheegan waad ogtihiin markii ugu horeysay waxa ugu dhagax dhigi waxa furay madaxweynaha dalka sheega buuxa ee la dhisay waxa la doonayna waalidada ardayda macallimiinta inay ku faray adkaataan inaad ilaashataan inaad dhowrtaan ta kale waxaan sameyn doonaa maxal iraaho urur amba comité régional de l'éducation markii hore way jirtay waan ka xagaas waan ka yar saaxanay kadib aan soo kicinay waxaan doonaynaa
inay qaraarka la qaadanayo ina xaga Djibouti iyo xaga wasaaradda laga qaatay ma doonayno inay degmo kastaba baahideeda xaga macallin xaga iskool ziyadadeeda xaga teeda xaga maxalleeraha macallinka sidii loo toobari lahaa inay xagan ay laga wada shaqeysto oo ayagu ay soo jeediyaan marka ururkan baa ku shaqale oo ka kooban mas'uuliyiintii degmada macallimiin mas'uuliyiintii iskoolada mas'uuliyiintii wasaaradda maxalleeraha representantii baron de lefga dadkii kale ee maxalleeraha society civilka ee maxalleeraha arta inta kadib qolkii gobolka midnimada wasiirka shaqada ee dib u habaynta maamulka mudane xasan idris samri oo qodobka ka jaray xaruunta anifib waxa uu gaaray gobolka cali sabiix oo qodobka laga jaray laanta cusub ee u qaabilsan wakaaladda qaran ee shaqada ee anifib wasiirka ah oo munaasabadaasi ay ku weelinayeen agaasimaha anifib xuseen ismaaciil aadan wakiilo ka socda hay-adda maraykanka usaid ayaa gaaray gobolkaasi cali sabiix oo si kal iyo laab ah loogu soo dhaweeyey shacabiga reer cali sabiix oo nukaleeraya soo dhaweeyey sidoo kale shaqaalaha anifib gobolka cali sabiix waxaa goobtaasi looga warbixiyey waxqabadka wakaaladani anifib iyadoo islamar ahaantaasina looga xog maramay howlaha ay qaban doonto munaasabadaasina waxaa u joogay prefect gobolka cali sabiix maxamed waaberi casoobi gudoomiyaha maamul goboleedka cali sabiix cumar axmed waacays cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi iyo weliba mas-uuliyiin iskugu jiray rayid laanta cusub ee anifib laga furay gobolka cali sabiix ayaa noqoni doonta mid lagaga jawaabayo hoos u dhigidda camal la-aanta dhalinyarada iyadoo ay ka warhelayaan in camal la-aanta dhalinta islamar ahaantaasina wax looga qabay aan isweydiino see shaqo loo raadiya see shaqo loo helaa kolka waa halkan maanta laga furay xafiis u gaara shaqo helista taasina waxay kamid tahay horumarka aanu gaarnay dhan kastiba bay kamid tahay magaaladiina way weynaatay warshado yeelatay waxyaaba badanoo wax badan baa kusoo biiray kolka waxbiirkaasina wuxuu keenay in xafiis halkan laga furo wakiilka hay-adda USAID oo halkaasi ka hadlaya sheegay in waaxdani cusub ay tahay mid ay maalgelisay hay-adda USAID ayna kala kaashadeen waxgaradka wakaaladda qaran ee shaqaalaha anifib waa tallaabo muhiim ah ayuu sheegay in laan cusub ee anifib laga furo gobolka cali sabiix taasi oo ahaan doonta fursadda dhalinyaradu ay shaqo raadiska ay kaga faa'iideystaan xafiiskan ayaa u qaabilsanaan doonan dhalinyarta gobolka cali sabiix loogu soo bandhigo barnaamijyada tababarka waxtar u leh xagga shaqogelinta iyo shaqo abuurka tababaradaasi oo toddobaad uu socon doono si rasmi ah waxaana intaasi uu raaciyey in uu soo dhaweynay wadashaqeynta uu kala yeeshay amba u dhexeysa xukuumadda Djibouti iyo hay-adda Maraykanka ee USAID ayuu kusoo gunanaday hadalkiisa geestiisa wasiirka shaqada iyo dib u habaynta maamulka mudane xasan idiris samri ayaa ku xog waramay furitaanka ama qodobka jarka xaruntani cusub ee anifib ee laga dhisay gobolka cali sabiix waxa uu wasiirku sidatan muhiimaddu waxa ay tahay in shaqo abuur la sameeyo degmo kasta iyo gobol kastana shaqo abuurka loo sameeyo inuu isagu ka faa'iideysto biroogan aan sameynay ayaa la iska diiwaan garanayaa gebi nin kastaba magiciisii diblomku haysto iyo nambarkiisii telefoonka ninka aan halkaa iska diiwaan garayn nin aanuku aan ognahow oo shaqo aanu doondooni karana maaha waa inaan horta taalo la fahmo taasi waxay noo banaynaysaa ama noo fasaxaysaa inaan ogaano inta dhalinyaro ee diblom haysata ee degmo kastaba joogta waxa aan amar cad ku bixshay nin kastaba nasiib la siiyo nin kastoo wadanayana nasiib la siiyo oo fursadda uu ka faa'iideysto waxa kale oo jirta waxaan formation ma samaynaynaa soddon qof imika ayaa loo samayn doonaa soddon ciyaala ayaa loo samayn doonaa sanadkan gudihiisana waxaan doonaa inaan 700 oo qof oo ciyaala oo bilaa camala aan u sameyno formation siday camal u heli lahaayeen inaa camalka saad u dooni lahaydba waa inaa horta ogaato weyaan hawshaana waxaa aad noola xidhiidhay oo noo socda iyo saydiga kolka waxa weyaan muhiimaddu waxa weeyaan in aan shaqo la-aanta tirno waxaa ballan qaadaynaana anagu haddaan ku hadlayna afka dowladda
أمر لغو سي مدحونه سياسة دي سنة ايتاي إن دادكا ميشة كدوان غريس إيسا سو دوان غري إناي ممنان تلسين دونو أهوري هراكا أيوكو شاقدو دولا دنجرها جمهورية دا جبوتو فرديا بقرتو دا سعودية عربية دي دين با مكرمة هيا متلیه شرکت سفر داد ایا حلف داد ملتی از پایسی حوثیان توی منطقه کدگالم که شرکن ایا لغه هلیا تاجر داد ایا معاونت کلوف دیو شعب جرایری مذیع اسلام رکاسینا شر جرایید و قبطی دنجره جبوتی و حنا لغه هلی ارنت یمن و حنا کوهر نیه کلان کاسی قابل سنا حرمه ملتی سفر داد جبوتی افریا سفر داد جبوتی ریاد کلونل علی اسماعیل عقل و حنا حبین که ururkaasi isbaheysiga Saudiga oo horkacayo Yemen ta Djibouti Urdun Imaaraadka Carabta Sudan Senegal Kuwait Bahrain Pakistan Malaysia Masar iyo Maroc wadamada wararka caalamka hadii aanu soo qaadano wadamada Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku khilaafsan ama iskaga soo horjeeda arinta dalka Iran qodobkaasi waxa faahfaahin dheer yahay naga siinaya خدير جدائه وصاشك تفانو فردي عادي هاينا اسكوي مادين قرامة دميدوبي مالتي شالي طولي ايا وقت غاسي اي كوشيغين ايا وقت غاسي اسكوري مادين دولة دا روشكا يسدو كالتي دولة دا دلقا مرايكنكا دي جراها مرايكا كو فردي قرامة دميدوبي ايا شاكي ان مرايكا مكسو هرجي سنو هشيس كان مشروع نيكلر كايا دلقا ايران او نتاقيري دونة دي بدبحيدا كسو عدا دلقا ايران او قتل المامي ان ييهين حريادون دي جراها روشكا فرديا قرمة ميدوبي يا سونا سيدو كريتي كتل ما مشى رفض رأي إن دولة أمريكا كا أو يدو حميكا هيد ودنا دي سو دجي حرر كأدون كا إن يا رنت أسكا هذا شو وحاو سيدو كريتي كتل ما مي بعرين تتهاي ميدو طالد دولة دل كا إيران وروحو سيدو كريتي أنا الشيء إن قرار كستو أو قرمة ميدوبي هي قادتو أي تحمل يدو وقت يا سمال كا قد عيسى دولة دل كا إيران وفرجلينا أرنت دل كا إيران أي أد وكلا قيبسي ما ده حد يسكوي مدي جواب تعسي إفادوين خذيرو واح الله شيغيه إن لابد يورادود أو دلك كينا ده غارهان مداركة عالميه ترونتو دلك سي إن أي إسكودعين بل واحد ما شاء يداوع مالغا صورمي واساش شكتير دلك كينا ده واح الله صورمي إن مالتي شالي تولقلي كي دنبي أي إسكودعين لابد يارادود اسودعين لابد يارادود غران كا بيخصن لير هذا يكو يالا مغالة ده ترونتو دلك سي كينا ده ديارد لقلي يحي وكالة ده وسجد او سيدي ركاب ايا وقت غاسي اي جيرده ديارات كلا او لغي ليه اي اي لاد ها وكالة دا سنشين وحالو صورم ايا ان شخصي كتل سنا شقالها دق دق قرمتك دق دق او هالكاسي كورده وعمي وعسيدو كالتلو صورم ايا ان شقالها امنيقا اي قرانكو اي وقت غاسي اي كدد قريين ابا اي كاباجين دادكي كوسوغنا قران كاسي امي دب كاسي وقبصدو شلكن ايا سيدو كالتلو صورم ايا انو كوسو بيقمون شن بلود كدب شل كهوري او خدعا غوب تاسي مداح دا غرون كايا كو معنية سيلكن انو يها امو لحده دو سيدا امو لحده دو مشكلات يو ديباتوين لنعا ساداشا هودا ادي اد باد امهات سنتهي خدير جيدي ايه داوديال وحاين تاسكو ايدل واروحي دالك يدي بدا بنقصو قارين تان واركن من لمدان كو كل مينو وحا ان ايدن كو دافينا سيدا سيو نبت جريو